Dikale Palace Hotel oo ka mid noqonaya iyo hoteelada cusub ee xaafada Isliya ayaa maanta xarig laga jiray waxaana ka soo qayb galay xarig ka jirista xildhibaanka laga soo doortay xaafada Isliya Yusuf Hassan Saladin ganacsato iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafada xildhibaan Yusuf Hassan oo xarig ka jirayay hoteelkan cusub ee Dikale Palace ku yaala wadada 12aad ee Isliya oo horey loo oran jiray Grand Royal ayaa waxa uu sheegay in hoteelkan mustaqbal wanaagsan uu u yahay xaafadda isla markaana bilicda xaafadda uu wax badan ku soo kordhin doono xildhibaanka ayaa xusay in hoteelkan oo si wanaagsan loo hagaajiyay inuu hadda furan yahay oo xariga laga jiray waxaan imika ku dhawaaqayaa in hoteelkan Dakal Palace Hotel si rasmi ah uu furan yahay marka runtii hoteelkan cusub ee بقول لي اللي هي لحظة قلب ليها بالوير وهوتيل كأوين بلد كان إسلي وأنا كان وجودر مقال كيس أنا رنتي هداد دي بدأ سكة إجتو دا كاميرا دي يوحى أتكو إجتو وماشى ما راح أقول قروح سن بالكاميرا دا راح أقول قروح سنة كوي على بلد كان إسلي وحن بلد ولا يهاي مركي هرا وحال أورنجري وحافات كتر سن مجالة نيروبي أنا وحنا ران كرا ما بكتر سنين بين مكا بلد سيد سعود بسن وتلادي سلة وسبتالادي سلة ودس شتوكامدي ووناي ملك استقبل السجى إيمان شري أفريقيا باري يا أفريقيا ده لا ودسن حبنه دولة ودسن أنت أصلاً ويكودنين هالكن فرحان عثمان شدي ملكي لها هوتيل كان عصب يا حسي إن هوتيل كان واحد بدن أو أذيك في عنا أي كهل دونان مع ميشا إذا ما الله وعونا شرح يا فرحان أذيك يذ أو هوتيل كان عصب بحنا يو يسد أي بلش ذا وش قينا يان لكن وحنا كلي يدين شيء يا ميشا وحلي يدين فروي يدين كا سو ما لي دامو فروي جانا عسى يدين كا أسكاله أنا كشغال يدين ناي وحنا كلي يوم رمنا إن واحد نبصو كبيرنا سيرفيس في عن iyo ina idin qabno hawl fiican gurigaana deewaa aanan badana aan information badan ma hayna ka bixiyo Grand Royal la dhigi jiray laakiin hadda dakala mu bixinay dibaabeen badan baan ku sameeynay waxyaab badan baan ka bedelay waxyaab aan ku soo kordhinay hadda wuxuu leeyahay guriga maliyo VIP ah oo apartment ah oo dadka xasliyada ugu talagalnay qurbaha ka yimid ama meelaha joogo jiin buu leeyahay oo rag iyo dumar ah wuxuu leeyahay howlal aroos ilaa 3 buu leeyahay aayd weyn buu leeyahay waxa soo dhaydiina ku arki doontaan marka waxa la leeyahay aad iyo aad baa u maasan tihiin martida sharafta leh saan oo qadarisid aad iyo aad baa u maasan assalaamu alaykum Sultan Bayle Umar Daad iyo fannaan hore Cabdi Xasan Dige iyo qaar ka mid ah masuuliyiintii ka soo qayb gashay furitaankan hoteelkan cusub ayaa waxa ay xuseen in hoteelkan yahay mid u qalma inay bulshada soo dagaan wax badanna ku soo kordhin doono ganacsiga xaafada Islii waxaan u hambalyeynayaa oo isku sharfahayaa inaan hoteelkaagana soo degno kuna faano si aan ugu faani jiray ganacsiga Soomaalidu ay Kenya ku leedahay waxa aad iyo aad ku faraxsanahay inaan magaraysa maantayto aan ka soo qayb galo farxaan hoteelkiisa waa maadsantahay farxaan waana kaa aqbalay inaad magaraysa igu casuuntay maantay waxa kale aan u oranayaa ma jiraan laakiin in loo duceeyo in baan soo jeedinayaa ilaahay inuu barakeeyo ganacsigiisa ganacsi xalaalna aad looga dhigo insha allahu tacaala hoteelkan uu kalkacayaa Hoteelkan cusub ee Dikale Palace Hotel waxa uu ka mid noqonayaa hoteelada cusub ee ku soo biiraya xaafada Islii ee magaalada Nairobi. Abdi Fatah Maxamed Muqtar, Home Cable TV, Nairobi. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn. Macmiil ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, ari, dahab iyo hadyado kale oo qaali ah. Hadaba kaga shubo ii dahab xidig hal eber hal afar gees.